madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madooba ayaa waxa uu kulan la qaatay gudoomiyaha golaha shacabka baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Sheikh Aadan Maxamed Nuur Sheikh Aadan Madoobe oo dhawaan ku guuleystay xilka gudoomiyaha golaha shacabka. Kulankan ayaa labada mas'uul waxa ay kaga wada hadleen howlaha doorashooyinka dalka Soomaaliya, waxaana ugu horeyn madaxweynaha Jubbaland oo gudoomiyaha golaha shacabka ugu hambalyeeyay xilka cusub ee loo doortay, isagoona la wadaagay sida shacabka Jubbaland iyo bulshada Soomaaliyeedba ay ugu riyaaqeen doorashadiisa, loona baahan yahay in mas'uuliyadda la saaray uu waajibaadkeeda si wanaagsan u guto. Dhinaca kale, Axmed Madooba ayaa gudoomiyaha golaha shacabka ugu mahadceliyey go'aankii uu ka gaaray xildhibaanada 16-ka ahaa ee laga soo doortay gobolka Gedo oo maalmihii ugu dambeeyey khilaaf xoogan ka taagnaa go'aankaasi oo lagu fasaxay xildhibaanada laga soo doortay magaalada Ceelwaaqa oo loo raray deegaan doorashada labaad ee Jubbaland si dadka gobolka Gedo aysan ugu harin doorashooyinka guud ee dalka, ayuu yiri madaxweynaha Jubbaland. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madooba ayaa shalay soo gaaray magaalada Muqdisho isagoona durba halkani ka bilaabay kulamo siyaasadeed oo ku saabsan doorashada dalka uu la qaadanayo, mas-uuliyiinta dalka iyo siyaasiyiinta doonaya in ay xilka madaxweynaha Soomaaliya qabtaan maadaama doorashada madaxweynaha Soomaaliya loo asteeyey in la qabto 15-ka bishan aanu ku guda jirno. Maryan Cali Nuur Maariza, CBA TV, Muqdisho. Hadal oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo kaliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana oo ku bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega kaafiye, fadlan garaac xidig 8 afargees ama xidig 2 afargees. Isticmaal shabakada ugu ballaaran geyiga Soomaaliland.